بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن او وناغسن دا ودايال ادي لهانتين بميل كستو آت يوكتان ان وامرك لأي برامش كان يحولك مددالة دو طبعا هذا هنو كليدي كاقي منشري تلفيشن كيستارتي في حارو تيسوغود مقالة دا هرقيس دا ودايال برامش كحولك مددالة دا سيدي هورا انتي دا ودياشي هورا اللو سعوتي ان طبعا وحايدي سوغود منشري شاكوين آدو حيسا بادن او نغسو غاري شري دا ودياش قيبه ودا كلدوان een iyo sidoo kale riwaayado aanu igu soo dir jiray oo aanu kula caawin jiray daawadayaasha balse daawadayaal barnaamijku caawo sidii hore uu ka duwan yahay oo barnaamijka waxa aanu daayar ee Shucayb Cabdiraxmaan Muhammad een Shucayb marka hore ku soo dhawow barnaamijka xulka madadaalada een anagu isku duuban aad baan wad mahadsantahay walaal wan dhawahay wadduuday baan filayaa sama een ortada wadayaal inta aynaan gudagelin qaybaha barnaamijkeena xulka madadaalada oo inaan caweyska bilaabin in bal horta waxaan doonaynaa in wax ka ogaano Shucayb waa kuma balse Shucayb xaqiiq ku nool yahay in Shucayb waxaan doonaynaa inaad adigoo noo soo koobayaa seen caweysinka iyo in dabcan majaajilooyinkaaga aad ku qosalka badnaa inuu galo in waxaan doonaynaa adigoo noo soo koobayo daawadayaashu dabcan markay ku arkaan qaar kala badan ay oranayaan Shucayb ba fadhiyo de ay barnaamijka sugayaan een bal adigoo taariikhdaada noo soo koobaya haye wad mahadsantahay walaal horta anoo taariikhdeeda soo yar koobiyaan waxaan dhashay 2011 waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa oo aan ku soo barbaaray waxbarashadeedana ka bilaabay imkana waxaan dhigtay dugsiga sare ee Alshad Secondary School waxaan ahay class 4 Hargeysa aan ku noolahay een Shucayb waa ka idin sheegay daawadayaal badan baa dabcan oo taageerayaashaada ayaa inala socda oo barnaamijka xulka madadaalada ee dabcan hawada inagala socda oo doonayay taariikhdaada inay ogaadaan anigoo doonayay su'aalaha inaan kugu badin oo doonayna dabcan qosolkaaga iyo aanu wada galo ku wada caweyno bal ta ugu horeysay aanu soo qabanayo daawadayaasha halkaas aan ka soo qoslayay waxa weeye jacaylkii bishaaha anagu jacayl bile maanaan maqli jirin dabca waxaanu ogaan jiray dadku inay dee la yidhaahdo hebel iyo hebel ba isjecel oo sheekaysta unbaa deli maqli jiray jacayl bil gaadha maynaan maqla bal dee Shucayb in ka warsugayna haye Shucayb maadasadan ama iyadu horta oo qaabka u dhacaysaa sheeko horta waxay u kalifteen aan sameeyo markii aan arkay iyadu horta haasaawaha dambe iyo noocyo iyo huhaadiisa moogtay ayaan bal markaan nidhi bal aduuna sheeko jacayl bal adigu bal adaa samaysan lahayn bal maxaa oranaya jacayl intaas u hayay iyo muddadaas u hayay ta qof wada aragtay dadku inaan ahdaan on tv uga jarayo chiefkii buu i diiday moogtay markaa aniga jacayl bil yahay ayaa igu dhacay markaa adiga laftarka haa markaa bal ciddii aan jeclaaday iyo wixiiba isweydiin leh waxa dhacday inaan arko inantiiba markaan arkay ma horta inantii jeclaaday gibigeediba oo la dhex qaaday markaa anigoo inantii waxba u sheeganin ayaan si kirisay inantii aduu intaan isla hawta bay inantii show gaadhay qaatay waa cara labaad moogtay intaan isla ha gaadhigay ka daba carban haddana bir jeeday wadada taalay haddana waa cara labaad moogtay markaasaa gurigii baan ku noqday oo inaan ila socdo ana saxaabay bay gudhari ahay inantii hablaaya jeclaaday nambarkeeda uu ku soo yaray oo ku balamiyay ahbeed noqlaa wallahi ma dib lamso wala bistima iyo xasilad inantii baad lagu geeyay ay gabgaag wad faraxsan laamiyo lagu balamiyay baan soo istaagay markaan markaa inantii waqtigiyo aduu wali ima way markaa saacadii baad ee madaxa intuu yahay naga show gaari wadada mariyay ayaan dawada iska qabsaday dadkii wadada mariyay baa dhayday waariya Shucayb waardeey ninka weena baabur waariyo ku jeedin moogtay markaa maansadan jacaylkii bishaaha intuu yeyna waso darasho waa bil moogtay waa bil markaa bishaa miyad la aydo inantii baad ka warsugeysaa haa inantii baan diiday inanta amaanteedii iyo noocay uu akeediyo moogtay adoo biido isteela adoo bidhaantaada soo madhahaan inaad tahay dhari bislaaday inaad tahay baylaha caashan adoo biido isteela adoo isballaadhinaya adoo baacweyne adoo ku taagan dushana wax buluuga saartay boorsada bidixda ku qaatay weynanta isteelkeedii moogtay biriishka maraad maraysay sabtaad iga soo horbuday ilaan jacaylku aragtida moogtay marka inantoo baacweyne xidhan oo qurux badan oo biriishka marsan is aragnay oka baacweyne adoo ku taagan biriishka maraad maraysay sabtaad iga soo horbuday intoo marbar kaaga leexday anoo kaa yara baqaya haddana ku bidhaansanaya balaayaba way dabaynayso kii baabuur ku qaatay intaan islahaa ka baaj sawtaan caraday bir jeeday anoo ban jaraan dhaqaaqay dhexdiiyo baxda maan fadhiisan baa juuyahay daydaygaagi waana taa halka moogto de saan u daydayay maalintii oo dhan waxa dhacday haddana markii maansada labaadna waxa markuu inuu markii aan ammaan ballantii tegayee aan gaariga ku laabay moogtay
ayaa waxaan markaa anoo ku kulaab dilaacay markaa laba jeer lugeyay miyaan lambarkii garaacay inta lixdan kool u dhaafay miyaan carabii kulaabay baabuur laamida maray anoo lagu heeba saarin qaar baa idin liiga liiga markaa suulay ku baahay markaa san lead ka raay ceebtii de markii la idin weero baabuur dabada haysta yaa ay sheekadaas oo taaso jacaylki bisha jacaylki bisha een dabcan daawadayaashu weyn la daawanayaan sheekadii bisha een jacaylki bisha baan lahayn een shacayba waxa tahay wiil aad u daayar een sida een anaga yada wadayaasha wana muqata een mahidaad u leedihiin oo een inaad matajila noqoto mise hal mar ba iska ka soo dhacda oo heebadi Ilaahay bixiyo waan iyo hiddo horto u malihiin oo xafadayda ma kabeeday habeen uma qosootoosay ay ay habeen uma qosootoosay adoo adoo matajileen in bad saragta dawo kugu qolkayga aan dhigay matajileen jiray kumayn inta soo dhigay iyo goyaashay ee maalintii maalintii waniga de way way een bal waxaan ku sii soconaynaa qaybaha barnaamijkeena xulka madadaalada inaga oo heesta een jacaylka inaga ku furnay een shacaybow bal de matajilooyinka gacdi ka gayoon meeso halkan caawo miiska ayna saarayeen daawadayaasha dabcan kula caweyno maadaaba weeyahay barnaamijku barnaamijka xulka madadaalada aan ugu talagalay inaan daawadayaasha kula caweyno een bal waxaan soo qabanayaa dalxiis xaqoo dalxiisay talo bi daawadayaasha Sweden-iya horta sidii aan hore kugu sheegay aan horta nin jacaylka ku dheer baanay absolute marka waxa dhacday inaan la sheegay sentryba habeen maan la balamay horta dad dumar kuna ku dalxiiska iyo rag lacag kale iyo marka horta jeeb kuna naxsbiga ha lacag wax lacag ina maanay inaan tiina de moodo karayo na wax ku dalxiiska in maanay de abaar wana naga tag moodo karayo oo tidow ku nacaysade waxaan damacay marka baranay inaan tii wax kasto i weydiiso aan sabab u sameeyaan ugu filin way bilmi talo kala day traveler supermarket kaana mar iyo creamy iyo xiibi aan raadaha naafina ba ka soo taxay waxaan iska daabowti yaa haday tiraahdo walaal mooyo saaxiibyo mooyo saaxiibaan ku raanahay screen ka oo cala cabo jeebkayga aanu hadiyo jeer yaa anoo jeebkayga igu imeenay ah oo tayda la xajaleen iyo mooyo marka waxaan ku bilaabay inaan yahay isbarano isla buuqnayay beledkeena bilicda leh bilma soo dalxiisna marka haddii dalxiiskii wuxuu baahay horto jubdhiiba baabuur moogti baabuur iyo dalax marka weena baabuurkii sabab u sameeyo na dhaahda baabuur ma baxayo shilkiisu badayo booriskii xanaaq iyo bilba waa la diiday baranboor meed kuri kibiga inta iska dis ah baabuurkii waxaan de booriskii baa diiday wax la sabab aad sameeyneysa haye biniskii iyo kaluunkii marka haddii marka dhexda si socda sahayba loo baahay moogti do kalbo la gaajiro marka calaaydana aanu dalxiis nabeede markay dhexdi maranaa inay hadana de lacagtayda aanu ka fikiriyeyde biniskiye kaluunkii cuntadaad ku baasay baladkaba ma taa loo bandooba la saaray heer koogi balad ku bisil gubtay lagu daray baxsanay ma cunay kare ya taa ilaa kaasaas ka bixin karaya 2000 iyo wax moogti ma hayo la wax kale ah wax kale raheere heer koogi balad ku bisil gubtay lagu daray baxsanay ma cunay kare biyo mooyo saxadana sunbaa lagu barxaayo baxsan kuma fiicnay iskriin bac lagu xiray qarashkii subban yahay baxsanay ma cabbi kari oo ma iska wada miyey ma xan iyo qarashkan day ha kriimkii xanuun badan iyo barasba lagu sheegay burcadkeena xoolaha badankaaga wada mari oo ku badbaadiyay ya tuma burni alhaatid oo dumarkana u faantide qadadii ka bootsi boorash ka saar urti ya marka hadayna tii wad waan igaale iska wadaa ha tii dalxiis dameesh xafad en shacayba waxa jira en waxa leedahay jacbur badan oo aad en dhowr jeer jacburkaas aad soo deysay en maxaa kamida bal jacburkaagi hore kuwan waa jacbur cusub oo adimka daawaha ka soo qaada ana horta waxa kamida horta waxaan aanu aad uga sii xasto mid qana ma sadan inaan tan is qabsanayno haye ma sadan waxa la raakeenay qalqaaliya kina qalqaali ha haye maadiga qalqaali baad leedahay markaan seena qalqaali ha cidno allaale cidno garqaad dan in inta way weydiin waxa dhacday horta inaan tan jeclaado haye markaan jeclaaday in ku dhana waan ku jeclahay haye markaas ay ugu tiri waan naga kaameen helinay waan xaraaqay markaas oo iyada inaan tumaan sidii goorisa waxay ugu tiri inkastoo qurxoontood qiimo leedaynayo maad qancin nafteeda qasabaha caashiq qeerada jacaylkuna qalbigeyga ma igin kuumana qushuucina quracbaad oo eegta qun yar socota laabada qataar iyo kabaysan bismillaah ila tuu yaa hey hey oo dhawaa waxay u tiraahay arkaama baan iyada iyada kaga horreysay marka aanuuna horta deeyay nin baan ayay waxay haawlay tiriban oo ka xaraaqay magto waxaan nima taana inaan taada qurxoonay qalbigayga saaqday qabta weyn iskilisay qeyrada isku jibisay allow yaa ku qaado gaari qaad ku saaro qol cali ku geeyo qaar kale daalo qarqarada ku gooyo qadha kula dulmaro oo aad ii qushuucide qiiq kugu asqay qumayay ma kulana markuu qaad ku jabin yahay qarsan laba jawaano qeyro mirqaano hawo guri sigaarkii qabsan ashkoon qorato soo eeg in qalqaalayaan yaa qortu ka guimo hay waxan adoo kay adoo kayga bidiyana
دمي وقت كشرنا سو حلا هذا يعني مركي هرب أنا قلت لقوني رسعه لكن مركي دم بعد هذا قلنا يعني والله شعب الكاسي وشعب الأدي نوق قصليي تاو ذي الأولي هل كان نقل سعوتان وتلفيش كيستارتي في حرنت سجود إيه مجال هذا هرجيسة إيو برامج كان حول كم ذا دال هذا وانتبع عن هذا هنوكلك وعوين شري إن شعيبو تا عويس قاعد بدري هاي أو هل كان وحى إن أنكو هيا شعب الأدي مكا إن تاوها كسوق هذا oo cusub oo ee dabcan daawadayaashuna ay aad u xiiseynayaan bal waxaan ka soo qaadanayaa amaan maansadan amaan talow deema markaad leedahay dadko dhan way soo jeesanay waxay leeyeen deema markii hore waxa la kaga bartay in kuwa qalqaaliye bal haday neegna taa amaantan horta tar amaanti waa horta waa nooca jacabka loo yaqaan waxba la isku malaaqaya marka waa nooc waxa laalo wixii marka wixii aan arkayna inta ku maayay moogti marka waxaan ku bilaabay duqan baladiya tahay yaha xalayskiye baradhada galkeedii cayayaanka booliyo duqsi boole ba tahay haddana waxaan ku xigsiye inaan yahay musbaarkii sida mudac dhawbana malaysiya waxa tahay mafiiq reer ka guuro sida maqas xumaadiye mid raawis noqdo ya moqal ka geeyay yahay marka aan ku eegaba ma tagba ay qabto moral jab qaaday ma qof walan ba tahay ee waada maanteenanta waa ama moqti adiga iyo muuida muqaalka guud iyo midab kale wadaagtaan een shaxaybo hablahu markay ku daawadaan een deedabcan hablaha jacbur baad ka sameysa ama sede wax aad adigu amaan aad ka dhigayso baan yagana amaan u ahayn een hablaha marka een maxaad ku raali gelinaysaa mid aad ku raali gelinaysaa baad u sameey beerta horta waa talaalada 2017 waa style moqti waa talaalada imi marka ma soo yeekay 2017 2017 la saamay ha waayo imi ka waa laga baxay geeda iyo waxa iyo moqti imika daadigo faadu mariyada hadda ugu tiraahday amaan oo ku raahday day waxa tahay geed galool day waxa la oranaysa galoolku muxuu amaanad geedigu sheegaysa moqti laakiin de baradhiga tamaandheen ay wax naafiro day ha nafta de ha saasi u fahmi marka aanu ma xumeynin hablihi moqti taas ku kaayay dir faadu maayo dema isku geed awlo way ku daawanayna kulli waxay leeyeen marba talo maxaa shacayb ka soo socda iyo dadweynuhuba marka de een waxa la leeyahay waxa aan jecelahay hablina waxa la leeyahay jacbur baad u sameeyaysa waxa la leeyahay waa amaantaasi waana de umku xalada mafiiq iyo beena taas in qurac ba taayo de kulli wada habli wadaane waxaad soo jeedinaysaa in erey jacbura in waxaan ugu soo soconayna qaybaha barnaamijka ee kala duwan in waxa jirta kaar jacayl wallahi sheekada soo sheekada dheernaada tan imka islaahdo bilow horta wad xanaaqdo aniga de la habliyo ka tarjumayaa anigu waa habliyo ka tarjumaysaa marka hey kubay may way may kala bixmayne oo waxaan kaaga baranay waxa dhacday maansadan horta ujeedada aan u tiriye waxa ahayn habeen baa wax dhacday anigoo aan horta markii horeba arday iska haayo lacagney iska haysiin ayaa in yaroon ururinayay musaacahaygaan ururinayay ayaa shaw inaan bay heshay markaa oo adoon intii aan cashigi markaa hudeel baan fursiyoonay tii cashigaad oo intii baad lacagtay iyo waxa aanaba bixinay walaal iska daayo laaniina la joogaan isqancis moqti marka waxaan waxaad wax ka sameysaa in hablahan hudeelada iyo casriga dambeeyo in sida deemka 17 ka ha soo daawo 2017 marka waxa dhacday inaan intii ku oranay ayaa walaal faade leen imka lacagtayda uu iska cunimay sidii marka guursadaa baan ku dhig markaa marka aanu deel laatan ka kunayga baxay inta cashada uu siiyay ka fikiriyay moqti haye waxa uu tiri ah maymay walaal aan wax baan dhigtaayo ismu may guura war xafada yaray qabsanaysa walaal maybay u tiri markaa marka waxaan ka xaraaqay lacagtaydan ay cuntay ay guurkii inay ila waxaan wax adiga rursanaysay marka waxaan ku bilaabay markaa in haweenku kulul yiin ninu nugul karkareeyaan korasiyada khiyaamada kulli wada dhameeyeen kaftan baan u haystay biyo caawa koori iyo karbaashkii isaareen hodantii kafka ahayd ilmisay u karisaad anna ii kadeedo kaa yeeli maaye kitaabka quraanka iyo koreeyaan ku dhaartay kaftankaa walaalimo iyo kulanka sheekadu waa karaamo aadmiga koreeyuhu ku beeray hadii la iskaraahsado kuraasta la kala guran aniguna ku faariyo uma dhalan kulaylkee mar haddaan si sara kaco kimistan ba ka dhigi kurkaasaanan kaa guyin waa maxay kalgacalkiyo markaan kaalay ire kaadooyo xiran iyo kaahadii haweenkiyo kunta lay ku faanaad isisi kabayse kacnaaya isoo dhaaf kaadibadii rabato hargeysana ku kabacdo kaartooyin baratay waa maxay kariirtan anigoo karaatoon kolkoliyaaban kalsooniyan tabaayiyo helila karaame xisaab baa kormeer leh kuntun kamida iyo kacka si keeg iyo quraac iyo kaashtoodi soo celi soo raaci kooki iyo karaad gaariga hadii kala kabiisar moogta marka ciyaalku is qabsadaan ku raakabay bix moogta
هدي كلا كبير صار أدي قوم كن هين بس ككبر عشان سه هدي كلا كرامة ده يشرفت كهيدو كعسي كارك كل جري دتيني ورا شيء كم بالي أنا تكلم كسوق تون كوجا هستكم أنا كرو غير يا شيء هدي كلا نو كوجيو كعشر كمشان كوسو كبينو ككربش تونه كوزن نو برتا ده كبيجي بدي وحنا أنا كيك العقدي ده يقول عمري مين سدي أنا كبير صارتو أنا حافظ دينك كل جريسو أنا كوجا كوسو كبينو أنا أنا توحي قادم واتو أنا تبرك أنا ما تقدر توفرته أنا ما تقدر توفرته يعني شعيبو een daawada yasaala socotaa barnaamijku waa barnaamijkan xulka madadaalada oo dabcan sheekooyinka iyo aan idin ku soo gudbin jiray riwaayadaha een inkastoo caawa barnaamijku uu barnaamijshaad u xisa badan yahay oo Shucayb Cabdiraxmaan Maxamed ee barnaamijka uu martii noogu yahay een Shucaybo bal jacburkaagi hore maxaad ino soo qabanaysaa ana horta waxaan noo soo qabanaa ana horta aan horta maalintii timaado ina ma jicilaaday moogtay gabigaagba marka adigu jacayl baa ku degaymaysaa leel warano umad oo dhambu kaasi iyo wada daashay moogtay aniga laakiin jacaylkay waa jacayl aan meel gaarsiisnay waa jacayl ka bisha jacayl ka bisha gabi ismaada marka waxa dhacday xaflad baa lagu soo marti qaaday bari aan dhawey marka iftiishkii baa lay kanaa ma kaarkii marka chuudhiiba aqligayga wax ku soo dhacay new card baad horta waa kanan card baa lagu keenay inanta xaflada tigaraanta ururineysa miyad baanad ku qabatay كيف جيده ما؟ وصوت على قراي مركها حفلة دي بقى صوت على قراي ما هم صوت على قراي إن أنت بانا تكو قطع بانا تسير ها واحد على وسول في ستوري ناس كصوت على يو حفلة دي مركان هل كان وين ما سوقي يا مكتي ديت لا ولا كان وين كنا ولا في عندك ولا ما قاعد يا مكتو أنا مركها كقطع مركان دي شو مدو أوفر ووي أيا ماشي كذا صباح أي كيف يسوق عليه تهراني يقولوا لي فاضو ميدا ننام عيلة ما عاشق بولا قبيعة لما كانوا وين قبيعة لما كان ومورال كي جبا شو أيا تبغى دين أنت بقى تقول سيادو قروش لبناي لو قروش لبناي شوي بديك كعمة بتم موتى لما كانوا كانوا وحنا كبلا لما كان قبيعة سنو سومالي إنجليزي عربي موتى وحنا كبلا بعجيب يوم العوان هذه عقل جاب كيف كانوا من نحن عسافير البلاد بغرتي في الحياة غريتي من ملاتي وأما بعد ذلك رجعوا إيه استورتي جديس عسونتي هواش يدور بدي يعني مركي دورني يعني كتاب كله قدرت على كبار لقى كاره بتبكو إصلاحا كاره كي وح كلي تايو كاره ما شمية نقدومي شكت وح قدوميني أنا ما شوف فرست ورني والله الله والله ما هسرة أتكر ناقص كشيخة مو من بعضك تايها دوا نعرفه طبعاً حتى قناة طبعاً هذا الكاره طبعاً الناس اللي يسن يجي اسمع غلينا إفردن ده ستارت ده لسان سام كورل أنا نو وسرب ما بما تسمع لنا يحط بروف بس كيرف البليس نين ملا يصير شو قام معناه وفهم يا إيدين من السبكة دي فكرة دي بريحان ما يلا يا قام يانا لو ما كسي سنة السبكة ده مركي أسوق على حرف دي السلام عليكم سلامتكم غلين سوقني جت شوابين وارنسي تقدر كذا وارنسي صدرين سوقي جت شوابي وحكسي درتها نكهة ماشة ديجانة سردوين كقرانة سوق ميدب كيس مدي حي أدي قدير دارك راشة دلاشة داك تفاير حقيقة داك برون مع البارش بلك تاير مدو أي سوق تشيني سردوين كقرانة شب دي ود كينا داك الرودة أما مونا أصل مونا أمون سح يرون سهلين يد أغل بداد حول كم تماي كقران ويا غلوب تاكو فرحيسا دي بنت فول كمرك كقادو سردو ومرك إلا دي أحيا وان قنع لاي سوق دي كقود عرك يعني ما هو تفاضل ما يو وان كعرو ده أنا لا لا إن أنت ما دانو سوق ها ها نعم وحكلوت استفاضوا مني ما سيد أنا رضي الله يرحمه رضي ما سوين كي شعيب أدب عن سك صدوا دعية أو يسون كهنا وعنا ده هي صدنا رضي هرت وحكة تجوي سنة بالله ما نيا مركا مركا أنا أبين تكلم ده مجال ده هركيسة كأدي جني أنا بقول هلا ولا هلا يورا خرنا ده إن هذه ما تبين دوني أبي مركا يقول هل كي بانو قبل أبوي حكول مركا دوا قيد ما سلف كي يكدورو دارارا هم بمان ترين قبل لا بدو الله يجشفتو يندادر oo aan dhameystiran humaagii dad xujoon ku dhadhabay kaaya hibe dhalada weeyo dhaka xumageeyay arimaha dhunkaasha waxa aan ku dheeray dhidig iyo amaanti ee dhageysta caawana dhudana maane marka dadkii tukanka joogay dhageystaan inta wa maane waxaan idhi marka waxaad iga dhiganta burko roobka helayo dhiqadi daraadeed dheel dheeligeedii dhiga dhiga ay xubnahaagan kala dhigan nidugtaaba kuleeyay marka dhafta falanqay dhalxash adiga kugu sheeg gaari dhooba kugu seed wuxuu dhaman qurxoonaa dhakadeedii weyna midar baa ku hoos jira allah yaa dharbaaxo dhamal biiti ula taga ha dhacdo ha suuxdo hana dhababacay soo toos ha u dhaqaaqay waanigaana meelana dhamaanay inantii amaan baad ku jagsisay amaan dadkina way ku maqlay sooma dele dhegaystaa ba tidiya waayo soo needi dhud aan amaanayba waan amaanayaabay har wallahi horta sheekooyinkayga jacdurka ima horta inta aan xasuusto waxa kamid ah sheekayro Barcelona baan u dibnay lana ay Barcelona ha marka horta Barcelona waa koox caalamka ka ciyaarto ee weyn moogtay excellent
أنا قهرت الشعيب هان كبد ما قانو كمان فيعني مركاش قار حنو لكن ده حاجة المشكلة آه قار حنو أنا وأصحاب مركاش أنا ليش شيء سنتري بيكون أنا يا هاي نيك الشعيب ميت قانا كبد هو بلير والله نعي كيف يجي سبع إن أنت بقول ترى هبين كيف هو أنت يفرح سوري لو أنا لصو لسوع بيجي هلا وها حبيبي وين وان مغرية تو همبلية همبلية تمام همبلية ولا لينو إيش هو راسه كتير كبد كباست يو سنين وريا هدا ده هذا ما قانا إن توي مورال شبيه ده موت نبي خو نقارنه وحاسم يسا وها وها وار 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 رومان سكيل مركا يراهي موت مركا أنا تبغى تروح لوحد دنيا أدي قوم عليك بدع يا ريو البهر كيس استاديوم كوع يا ريت ترابون كسافر يستو عندي صعب تمام صعب كوكرا أي لا وقتي مركان أنتي وحنكوري ما هنصير وكبدا من تري ما حنكوري إن ما هنسوق كبدا كشيء كأنه سول لي مركانو نايا هه وحن هرجيس استنيم كعياري وحنو إسكوهر مني من كل مركان أنا وكان هرس الرجال من كل أنا وحنكوري مركان الله يكون يافريت ممكن سكرين ميسين كوب كي دون كان كسر عياري من كل سو مال لما كبطنو هاي من كل يا يا مركان وحنكوري بلا ناي وحاتاي بس ترى ده كي أبو بوقيد بديو بترين أو ده كي نفتح بس يقول لي صح غيران طب الساق حرقه طبويسك بس سوى حنا يانو بلي يرادو في عرب بس يخليني صوب عسر يسر يروسك تدينا باير هتواس تحلك وحول العالم كدوك وحنا الله يكبر طي بلي في ده عن حرية بنلتيرة رليا هدا نكون بينشنا والكاب كبير عسين استري برا بدو بام بسومان لان كقيب كش سك بيجي جروبك بلكم يطلياني برازيل يسويد أفرتها صار لو بيجي برازيل بن ولا ديلي أو بتو ينمر بلا يري سري وتنين لأن نجح بلا يو بلا كفي عنو بلا كدا يراني مركب لام تبي بلف بنك حري هو برازيل فاضي هيجي سبب شو يا هيجي سيستاديو بها هذا كل هاي وضع في سو وضع في سو هم خلاص يلا دوينا تيجوا شراب نم بلا يا من دانو كم عيار كرام يلا هم بلال هاي كرام كنا تيجي سي وحن كل مركب يا ركبت عاد وهاي وحن يقول يري ركوا كويدي كبت وقت تغا بلال هل كان نو شو شو كش عايو هذا نو قص لسه أنا جدا وده يا شباب إن برامج كنتي يا جنانة كأي سو قال شو عايو ونسي كوين كأي تعبر كها أيان طبعا نسيت شيء دنا يمر بمركب كذا بيسو وحن على سنة يعني أنا هالك سلقي شيء حلي وقت جيسو جبي جبي، إن أنا ونوح حسيت علشان يا متشاتلوين كأجا إن أت كوقصر كبدنا تعبر كأنا كقول عوينو، إن شعيبة وبالمحاد إن وجسو جبي جبين أو كم إذا تعبر لما وجسو جبي جبيني، وحن سلامة يا مركهور، ميسك الهور يلا، وسبب، سبب تانو سلامة يا ويا هرتا قروح بينوسمي، مرك على بعض وحن سلامة يا كرسي كان عنكو فريق، ويا اللي أنتي وين دليل، مرك حكتا. سلام يا قط ما قشاف ضايقش وايد ولا الله ما نعرف يعني أنا متهيج الصوين إن هل كان يوجد شو تيجي الشعاب لين هاي وحنو كاجم هاد علينا ناك قب قادش هذا برنامج كنا حلو كمده دالدا أو دا وضيع البرنامج كتضبط كان ينوجو مرتيها شعاب عبد الرحمن محمد أو كمده تلاياش عاد كود هذا ير هدا إن دا وحكي سوق هذا إن شو كون كعاد كود حساب هذا إن gabi hanba waxaan intaasii ku soo koobaynaa barnaamijkeena xulka madadaalada aad goodan hanba kala socoteen xarunta telefishanka Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa barnaamijka daawadayaal muuqaalka quruxda badan ee aad nagula damaashadaysaan waxa gacan weyn ku geystay oo isku dhibay een iyo dhinaca farsamada waliba een engineer Arsame oo aanu leenahay een anuga mahadcelinayno ka qayb qaadashada barnaamijkeena xulka madadaalada oo markasta heegan ugu jira barnaamijka xulka madadaalada tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijka waxa idin la socodsiinaysaa aniga Faadumo Ismaaciil Muuse Faadumo Riyad tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijka xiga dhamaanta iyo anaga isku duuban bahda telefishanka Star TV waxaan idin ku macaalameynaynaa sidaas iyo kulanka